بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. بعد السلام وحسن سلام يا مشوي أنت ودعوت قبل سلسلة سنة يا عين السيسي ما أنت أو أي تاي ما أنت سبتي وحيك بعدين أنت استني تبين كلمة أوه ما لنا استي قبل سلسلة سنة يا عين أي تاي مالين أي يعني أنا دافع الدرر يعني أنا دافع الدنيا أنا وهدانا هاي دلنا ده كنا الله سانو وحنو يعني أنا وتعبنا هاي inaan difaacno wax kasta oo ka horumaraya jiritaankayga iyo jiritaanka dalkayga oo muddo dheer dadkayga oo dhan hadaan nahay dhalinyarada dhawaatay dowladda salsanaaga ay cayn waxaan ka soo horjeednaa ay dhimmeen kala weerdayaan maamulka Hargeysa xusay ay u tahay iyada maalin yacni ay xasuusteen xasuuday horey waxa dhibaatooyin horey uga geystay iyagu waa dad anaguna dad baan nahay ay dhimmeen kala weerdayaan 17 May ay sheegayaan leeyihiin waa maalin qaran maahay waa maalin qabiil waa qabiil hadday yacni iyagu ay sheegtaan inay qabiil caadi ah hadana ka dhigayaan oo ay yani baahay saarayaan leeyihiin waa maalin qaran maaha maalin qaran waa maalin qabiil. Bismillaahi raxmaani raxiim, waxaan salaamayaa ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda reer SCC iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waxaan ka hadlay afka ururka dhalinyarada gobolka Sool. Waxaan ku sheegay maanta waa maalintii qashinka 18 May, waa maalin noo astaysan inaanu qashinka gurno. Waxaan ku sheegay waanu ku faraxsanaa intaas ummada inaanu magaalada goob walba iyo meel kasta aanu qashinka ku gubno. Waxaan ku sheegay reer SSC waxaan rajeynayaa guudi gobolnimo. Waxaan ku bilaabayaa magacaygu waa Xamdi Carab Cabdi. Waxaan dhalinyarada gobolka Sool waliba gaar ahaan hablo iyo wiilalba waan ku dhannahay meesha. Waxaanu maanta usoo baxnay nadaafadeynta gobolkayaga. Waa maalin aad noogu qaaliya. Cudurku inta ku jiro inta qashin ku jiro cudurku ku jira waxaan leeyahay iska nadiifiya qashinka. Waxaan u malaynayaa in laga soo baxay meel walba oo xaafad walba ay maanta ka jirto. Sareer Khaatuma, waxaa la dhahaa Asna Cabdirashid Jaamac, waxaan ku noolahay magaalada Laascaanood. Waxaana dhalinyarta ka howlgasha nadaafadda gobolka Sool, gaar ahaan maanta idinmayga klini dayga. Reer Khaatuma, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa inta dhalinyarta ila shaqaynaysa ee maanta waqtiga aan wada qaadanay. Waxaan leeyahay hadaalina waqtigiina waqti waad haysataa waqtigiina ka faa'iidaysta. Meel kasta ay Khaatuma joogtana waxaan leeyahay guul. Waayo inta dambeysa aan ku dhiirigelinaya dhalinyarta reer Khaatuma meel kasta ay joogtana. Weligiin cadowgiinu hoose jira, madaxiina kor ha jira, niyadaha ka daciifoogina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma hadli karo, dareenkayga ma soo koobi karo. Annagoo maanta ku jirna clean day oo nadiifida magaalada ka nadiifida qashinka, lowda 18 May maalin buu yaqaanaa. Asana ma 18 May u taqaano maalin ay leeyihiin oo la xasuuqay. Aqliga ay leeyihiin dadka ay leeyihiin way la xasuuqeen. Waxaa ka mid ah dadka u dhashay Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaa nahay dad maartay dadka ay ka leeyihiin siyaad darraad xasuuqay. Siyaad darra waa adeerkayo dalkana sagaale farmaajaa ka talinaya. Cid kasta oo magaca Soomaaliyeed buliga horaha sabaysa ka talinaysa adagu qashinka waan gubanaa. Every day 18 May mar kastay jirto kacdoonku gobolka Sool uu ka jiraya. Wax awoodoo naloo sheegayo baroon kastoo la istaajiyo, qori kastoo la istaajiyo, xari kastoo la sheego uma joojinayno. Maa adi joojinaysaan? Maa adi joojinaysaan? Afkaanu waa maxay? Naan Raxiim, waxaan salaamayaa ummadda dhammaan ummadda reer SSC baan salaamayaa, gaar ahaanba dhalinyarada gobolka Sool. Waxaan leeyahay maanta waxay tahay 18 May, waa maalinta nadaafadda qashin gurka gobolada SSC. Dad baa dabaaldegaya dabaaldeg u tahay oo leh xurnimaanu qaadanay. Intay xurnimada ka qaateen ayna xurnimaanu ka qaadanay waa annaga. Annaga waxay noo tahay maalinta nadaafadda. Laascaanood in hor istaagi kartaa ma jirto. Waana kan ma lihin Soomaaliland, ma lihin. Waxaan nahay dad Soomaaliyeed farmaajo annagana madaxweynaha. Waxaan nahay dadka dhulbahanta ee degan gobolka Sool. Waxaanu leenahay ma lihin Soomaaliland. Waxay noo tahay maalinta qashin gurka. Haddeerbo waan u sheegnaa dhammaan ummadda, waxaan u sheegnaa meel kasta jirto dowladaha meel kasta joogaan, Soomaaliland ma lihin. Waxaan nahay Khaatimo, waxaan nahay ummad Soomaaliyeed, ma lihin baan nahay Soomaaliland. Maanta waxaan nahay maalinta nadaafadda qashin gurka. Waan saamayaa dhammaan bulshooyinka ku nool gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Maanta ku beegan tahay maalin sabti ay tahay maalintii 18 May oo ama ugu beegan ama waasaysan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn maalinta qashin gurka ama nadaafadda. Waxaa jira maamulka Hargeysa waxa sameeya waxa la yidhaahdo waxay doonayaan iyagu in la dabaaldego ama ay samaystaan waxa la yidhaahdo ay dhahay waan xorownay. Cidday ka xorowen iyaga yaqaana, cidday yihiin iyaga yaqaana. Waa qabiil, anaguna qabiil baan nahay. Hadaan nahay dalka dalka Sool, Sanaag iyo Cayn, qabiilna qabiil ma abuuri karo. Dowladdu gumaysataa, laakiin qabiil qabiil ma gumaysato. Maanta waxay tahay oo noogu astaysan tahay oo noo tahay hadaan nahay dhalinyarada ku nool Sool, Sanaag iyo Cayn inamiyaha loo dhalinyaro
أما واحد دونا وصبحان أما عبرنا هلي مادن نواق صوصا واحد دونا وسميان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما أنتوا عايتين سداد يتبين كلين وحان سلامة يا بشو انت صوم عليا ملك استكو دونا ما شهي دافع الدليدة السلام عليكم بايا ما هاي هبيع عنو نهاي دك سمحا شو يددن قبل قصور انت صوم الله يعنى قبطور عدالين كرب بدن وحوالي حدنا ما ننتي قشن قريدة قشن قريدة صوم عليا وحوالي يولي يدى هاي سداد يتبين كلين كاستو اساس اي مقطم خشبه شو ما انا ايي تد بالبن ما انت تبع عبدني عدالي ايي ما خشبه يا ملان هي ايي ساعه هذنا وانا دبر ادينا وحان لا ما حسوم او حجت هنا جوت هنا اسراد اس سي وي هنا قادي هنا قادي مر مر بي قادي اس سي حول يدي حسره قادي مريسا هنا بسم الله الرحمن الرحيم ان الكم وحانو ودبال دغينا مانتي ان قشن كوركا ان سومالي لان ان وحيلي الحريه بانو قادنا حريه خاتنا انو ما عرفنا ان وحا ويان madaxweynaha iyo maxaa sheegay isku sheegayaan iyo madaxweynayaal baa iyo isku sheegayna lama arag dad waaweyno maxaa sheegay ay tamayaan madaxweynaha ay tamayaan war taariikhdu way is xortaa marka aan leedahay in dadka daraawiisha hada guulaysan jiray adigoo madaxweynaha wax walba inaad ka xishootid afkaaga soo marisid ma aha بسم الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مركو روحا سلام يا دادك ودا شيء ديغانا وصل سناقيا عين أنا قول ما أنت كفر أحسن ما أنت ما هي العيدين ميجي وما أنت يدي حسكا ما أنت يدي كنينين دي عين نوع هيد وانا كفر أحسن ما أنت يدي النظافة دا قبل وصل سناقيا عين هدانو نهاي اندلين تدروش لان أما او دلاتي صال وحنا نظافة دين انا ديغان كيغا صال يدو عم باقدر يد ديغانا دا كلا سناقيا عين إنا ينا ما أنت نظافة دا نغلقي بقاتان ay dinmeega xanaa bilaabay maasoorin inoo soo diyaariyay SSC bilbay degantaha lagu badaartay dhal aweeyo weeyo dabti waan ku daatay dalad baan aho kama tago guuyo jiilaale dhal waxaad u helaysaa inaan ku dhinta dhiga ku shubo ee dhamaa calankayga suuban dhamaa faraskii darwiishka samada kugu dhigan wanaaga astaan qarankaaga weeye astaan qarankaaga way hubada baahay ku siiyay dhamaa kuma qoodayaane kuwii ku dhibay ku dhacay kuwii ciidda kugu gambiyay qaqoble iyo hamhamle inaan qoorta jaro ana ballan kugu galay dardaaran waxa iga ah dhamaa hadii aanan dhiman xabaalay hoos marinin xaqii ee baahay helin inaan sharaftaada keeno dhamaa waad sare ahaato dhinaca kale hadaan ku xardho deegan kuu sheego ninkii beefku uu bay geerid u dhibay sawab ilaahay tawfiiq الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين بعد السلام وحسن السلام يا بشو أنت قدرت تقول لي سلسلة يا عين إس سي ما أنت أو أي تاي ما أنت سبتي وحيك بين أنت استدي تبين كي مي أو ما أنا استي قول لي سلسلة يا عين أي تاي مالين أي يعني أنا دافع الدرري يعني أنا دافع الدنيا أنا وضعنا هاي دلوقتي كنا الله سانو وحنو يعني أنا وتابعنا هاي inaan difaacno wax kasta oo ka horumaraya jiritaankayga iyo jiritaanka dalkayga umadeeda iyo dadkayga oo dhan hadaan nahay dhalinyarada dhawaatay dowladda soo sanagay cayn waxaan ka soo horjeednaa ay dhimmeen kala wardayaan maamulka Hargeysa wuxuu sayay ay u tahay iyada maalin yacni ay xasuusteen xasuuday horay waxa dhibaatooyin horay u geystay iyagu waa dad anaguna dad baan nahay ay dhimmeen kala wastay 17 May ay sheegayaan leeyihiin waa maalin qaran maaha waa maalin qabiil waa qabiil hadday yacni iyagu ay sheegtay inay yihiin qabiil caadi ah oo hadana ka dhigayaan
وأي يعني بها يسار يلهيهم ومال قرن معهم مال قرن ومال قبيل. بسم الله الرحمن الرحيم وحن سلام يا أمد السلامك قارهان أمد الهير إسيسي يا أمد الصومالي يدبا وحن قولي أفكا أرركا للي يرى قبل كسول محن كشري ما أنت وما أنت قشنك سيديت منك مي وما أنت أستيسن إن أنا قشنك قرنا محن كشري وانو كفر حسنا إنت مضى إلى أنه مضى على قبل يا ميرك استعام قشنك قبنا محن كشري الهير إسيسي محن ركيل يا قولي قبلنا waxaan ku bilaabay magacayga waxaan da Carab Cabdi waxaan dhalinyarada gobolka Sool waliba gaar ahaan hablo iyo wiilalba oo ku dhannahay meesha waxaanu maanta u soo baxnay nadaafadeynta gobolkayaga waa maalin aad noogu qaliyo cudurku inta ku jiro inta qashin ku jiro cudurku ku jira waxaan leeyahay iska nadiifiya qashinka waxaan u maleynayaa in laga soo baxay meel walba oo xaafad walba ay maanta ka jirto sareer khaatuma waxaa la dhahaa Isna Cabdirashid Jaamac waxaan ku noolahay magaalada Laascaanood waxaan hadal yartay ka hawlgasha nadaafada gobolka Sool gaar ahaan maanta aydinbayga clean dayga reer khaatuma aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa inta dhalinyarta ila shaqeynaysa ee maanta waqtiga aan wada qaadanay waxaan leeyahay hadalina waqtigiina waqtigaad haysata waqtigiina ka faa'iidaysta meel kasta ay khaatuma joogtana waxaan leeyahay guul waayo inta dambeysa aan ku dhiirigelinayaa dhalinyarta reer khaatuma meel kasta ay joogtana weligiin cadowgiinu hoos jira madaxiinu kor jira niyadaha ka dooceysoogi السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مهما كرا دراين كي جمسو كوا بكرا. أما جوا ما تكوتش مكلين بي. أنا بيفيد أنا جالب كنا بيفيد أنا قشن كا. نو أنا سدالة تبين كنا ما عين بوي قلنا. أسرة ما دين سدالة تبين كنا أتقانو. ما عين أي لين أو الحسوقي. وأخلي جاي لأيهم. دتك أي لين وين حسوقي. وحكم إذا دتك أول شيء صار السنة يا عين. وهاي ما دد مارت دتك كلا ينسيا برهنا حسوقي. سيا بروا على أركيو. dalka masaga ale farmaajo ka talinaya cid kasta oo magaca Soomaaliyeed buliga hore haysta ka talinaysa anagu qashinka waan gubana isii dhay 18 meen markasta jirto kacdaanka gobolka Sool uu ka jiraya wax awoodo nabo shagaayo baran kasta la istaajiyo qar kasta la istaajiyo xar kasta la shago uma joojiyo ma la joojinaysa ma la joojinaysa afkaana waa maxay aan rahiin waxaan salaamayaa ummada dhamaan ummada reer SSC ba salaamayaa gaar ahaanba dhalinyarada gobolka Sool waxaan leeyahay maanta waxay tahay 18 kimoo waa maalinta nadaafada qashin gurka gobolada SSC dad baa dabaaldega iyo dabaaldegu tahay oo leh xurmaan u qaadanay cidda xurmada ka qaateenay inay xurmaan ku qaadanay waa anaga anaga waxaan noqotay maalinta nadaafada laascaanood in hor istaagi kartaa ma jirto waana tan malihiin Soomaaliland malihiin waxaan nahay dad ee Soomaaliyeed farmaajo anagana madaxweynaha waxaan nahay dadka dhulbahanta ee degan gobolka Sool waxaan u leenahay malihiin Soomaaliland waxaan noqotay maalinta qashin gurka waan u sheegnaa dhammaan ummadda waxaan u sheegnaa meel kasta joogta dowladaha meel kasta joogaan Soomaaliland malihiin waxaan nahay khaatimo waxaan nahay ummad Soomaaliyeed malihiin baan nahay Soomaaliland maanta waxaan nahay maalinta nadaafada qashin gurka waan saamayaa dhammaan bulshooyinka ku nool gobolada Sool sanad ahayn maanta ku beegan tahay maalinta sabtida ay tahay maalinta 18 kamay oo ama ugu beegan ama waasaysan gobolada Sool sanad ahayn maalinta qashin gurka ama nadaafada waxaa jira maamulka Hargeysa waxa sameeyay waxa la yiraahdo waxay doonayaan iyagu in la dabaaldego ama in samaystaan wax la yiraahdo ay dhahay waan xorowney ciday ka xorowen iyaga yaqaana ciday yihiin iyaga yaqaana waa qabiil anaguna qabiil baan nahay hadaan nahay dadka daga Sool sanad ahayn qabiil qabiil ma abuurin karo dowladdu gumaysata laakiin qabiil qabiil ma gumaysto maanta waxay tahay oo noogu asteysan tahay noo tahay hadaan nahay dhalinyarada ku nool Sool sanad ahayn inaan miyaha loo dhalinyaro ama waxay doonaan la soo baxaan ama cabuur leh la yimaadaan nabo qusayso waxay doonaan la sameeyaan salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu maanta oo ay tahay 18 kiinay waxaan salaamayaa bishooyinka soomaaliyeed meel kasta ku doon lagu noolaashahay daafaha dunida asalaamu calaykum baa yaa nahay haddii aanu nahay dadka maxaa sheegay dadan gobolka Sool inkastoo nalagu hayo cunaqabatan iyo cadaadin tiro badan waxa weeye haddana maalintii qashin gudida ee qashin gurida soomaaliya waxa weeye weligeed baa hay 18 inkasta oo saas ay noqoto maxaa sheegay Soomaaliya ayay u tahay dabaaldegna maalin kastaba cabudin iyo cadaadin ayaa maxaa sheegay aanu leenahay iyada ay saaku haddana waan u dabaradaygana waxaanu la leenahay Soomaaliya ha jirto hana joogto hana israacdo SSC way hana qaaday hana qaaday hormar bay gaadhay SSC hawliya day xasare hagaday maraysa hanoolaato SSC hanoolaato cadowgeedu rohan goobo rohan goobo naaskeedu haka suula haka suula hanoolaato SSC hanoolaato cadowgeedu
بسم الله الرحمن الرحيم ان الك وحانو ود بلدغينا مالنتي ان قشن كوركا ان سومالي لان ان وحيله الحريه دانو قادنا حريه قاتنا انو ما عرفناه ان وحا ويان madaxweyne iyo maxaa sheegayay isku sheegayaan iyo in madaxweynealba iyo isku sheegayna lama arag dad waaweyno maxaa sheegayay xaytamaya madaxweyne xaytamaya war taariikhdu way is xortaa marka aad leedahay in dadka daraawiisha hada guulaysan jiray adigoo madaxweyne ah wax walba inaad ka xishootido afkaaga soo marisid ma aha بسم الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مرك هروح السلام يا دتك وده شيء ده يعني الصل سنة جي عين أنا قوم أنت كفر أحسن ما أنت ما هي العدين ميجي وما أنت هي بحسك ما أنت هي بكنين إن ده يعني نوع هيد وأنا كفر أحسن هاي ما أنت هي بالنظافة ده قبل هذا الصل سنة جي عين هذا أنا هاي إن دل أنت دروش لين أما أود على تي صل وحنا نظافة بنا ده يعني كي يجا صل يلا عم بقدر يده يعني ده كله سنة جي عين إن أنا ما أنت نظافة ده نقلق قاتان ay dinnaya qaynaa bilaabay maasayro nina soo diyaariyay SSC bilbay deganta hoo lagu badaartay dhaxal aweeyo weeyo dabti waan ku daatay dalad baan hoo kama tago guuyo jiilaale dhaxal waxaad u helaysaa inaan ku dhinta dhiga ku shube dhamma calankayga suuban dhamma faraskii darwiishka samada kugu dhigan wanaaga astaan qarankaaga weeye astaan qarankaaga weeye jibada ee bahay ku siiyay dhamma kuma quudayaane kuwii ku dhibaya ku dhacay kuwii ciidda kugu gambiyey qaqoblo iyo hamhamle inaan goorta jaro amaa ballan kuugu galay dardaaran waxaa iga ah dhamma haddii aanan dhiman xabaalay hoos marinin xaqii ee bahay i helin inaan sharaftaada keeno dhamma waad sare ahaato dhinaca kale haddaan ku xardho dheegan kuu sheego ninkii beefku yimid bay geerid u dhibaysaa wabilaahi tawfiiq الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين مع السلام وحسن السلام يا بشوين تا وضعت قبل هذا السنة يا عين إس سي ما أنت أو أي تاي ما أنت سبتي وحيك بين أنت استني تبين كيمي أوه ما لنا استي قبل هذا السنة يا عين أي تاي ما لين أي يعني أنا دافع الدرر يعني أنا دافع دنيا أنا وهدان هاي دلير ده كنا الله سانو وحنو يعني أنا وتعبنا هاي inaan difaacno wax kasta oo ka horumaraya jiritaankayga iyo jiritaanka dalkayga oo umadeeda iyo dadkayga oo dhan haddaan ahay dhalinyarada dhowaatay dowladda soo sanaagay cayn waxaan ka soo horjeednaa ay dhiibmeen kala loordayaan maamulka hargeysa xusay ay u tahay iyaga maalin yacni ay xasuusteen xasuuday horey waxyaa dhibaatooyin hore loo geystay iyagu waa dad anaguna dad baan nahay ay dhiibmeen kana istaday tobanka may ay sheegayaan leeyihiin waa maalin qaran maalin qaran maahay waa maalin qabiil waa qabiil hadday yacni iyagu ay sheegtay inayhiin qabiil caadi oo ay haddana ka dhigayaan oo ay yani daahay saarayaan leeyihiin waa maalin qaran maaha maalin qaran waa maalin qabiil بسم الله الرحمن الرحيم وحن سلام يا أمد السلام كا قارهان أمد رير إسي سي يا أمد الصوماليات با وحن كالي أفكا أرركا للي يرادا قبل كسول وحن كوشي ما أنت وما أنت قشن كسيدي تبنك مي وما أنت ما أستيسن إن أنا قشن كقرنا وحن كوشي وانو كفر حسنا إنت سو مضا إلى أنو مقالبا بقوبول بأيو ميرك استعى ما قشن كقبنا وحن كوشي رير إسي سي وحن كريكيليا قولي قبنينو وحن كبلا بيا مقعي وحن دعر العبدي waxaan dhalinyarada gobolka Soor waliba gaar ahaan hablo iyo wiilalba oo ku dhannahay meesha waxaan maanta u soo baxnay nadaafadeynta gobolkayaga waa maalin aad noogu qaaliya cudurku inta ku jiro inta qashin ku jiro cudurku ku jiraa waxaan leeyahay iska nadiifiya qashinka waxaan u malaynayaa in laga soo baxay meel walba oo xaafad walba ay maanta ka jirto sareer qaatuma waxaa la dhahaa Isna Cabdirashid Jaamac waxaan ku noolahay magaalada Laascaanood waxaan ahay dhalinyarta ka howlgasha nadaafadda gobolka Soor gaar ahaan maanta ay dhiibmayga
كليني دقيقة غير خاتمة هذه أدوان أقول مهرعني يا أنت دميرت إلى شقينا سأمان وقت جانو القادمي وحنا هي هدالنا وقت جينا وقت هذا هي سبع وقت جينا كفاية جيسته نرجس تاي خاتمة جبتنا وحنا هي هقول وين تدمي سان كل بيرجلنا يا دميرت غير خاتمة نرجس تاي جبتنا ويلين عنو جينو هاي سيرة ما دحين نكره سيرة نيدها هكذا عيفونا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مهما كرا درين كذا مسوي كوب كرا أنا بقى ما تكوتش نكلين بي أو نبيفيه أنا قاعدة كنا نبيفيه أنا قشنك لو عند سدارة تبين كنا نعلم ويا قلنا أسرة ما بين سدارة تبين كنا أتقانه مع الأيلين أو الحسوقي وأقل جاي لأيهم دتك أيلين وين حسوقي وحكم إذا دتك أول شيء صار السناء يا عين وحاول ما يدد مارت دتك كله يسيا برا الحسوقي سيا برا وعذار كيو دتك نصي عليه فرماتها كتلنايا اتكست او ملع الصوماليات بلو قهرها السلسة كتلنسا انا وقشن كوان قولنا افري داي سبيعي تمنتم مين مركز تيجرتو كعلانكو قولك السيرو كتشريا وح اولو نواشا غير برونكستو الاستاتيو قركستو الاستاتيو حالكستو الاشاغو ومتشو اتشو انا ما اتشو اتشو لسان ما اتشو اتشو لسان عرف كونوا عمحي نعان رحيم وحا سلام يا امد اللمان امد غير اسسي با سلام يا قارهان با دلي ربا قبل كسول وحان لا يا هاي ما انت وحي تيسيديو يتبان كمي ومعن انت نظافة قشن قولك قولك اسسي تدباد دبالده يا دبالده قطعي اولي حرمانو قادرنا إذا خرجنا ماذا كقاتل إلى يخرج ما نك قادنا وأننا أننا وحنوت ما نتنا لفظة لس على إيه رستاك فتار مشتتو وأنا كل من هو سمال من هو وهم هدد سماريا فرمات أنا غنا مدحوينا وهم هدد مهدد كم بحنت أدقن جوار كسر وهم ما نهم من هو سمال وحنوت ما نك خشوك هذا هو ونشى عن دمان وما دخل نشى عن ملك استجكت الدولة لها ملك استجوا عن سمال من هو وهم ما يخاطمه وحنا هو مصر مالين ما من بعنا للسمال ما تروح نروح مالين كنا عفنا كسبوكا وان سامي يا دمام بشرين تكون دولة سلسلة عين ما تكون بعدين تاني مالين سبتها تاني مالين تستدي تبين كمي أو أبغى أقول بعدين أبغى أسيس نقول سلسلة عين مالين تقشن بوكا أما عفدا وحنا ترى ما هو كهرجي سوا سامي وحلي هذا وحي دولة يعني يجو إل لدبال دوا أما سامي سالو حلي هذا إده هو الحرومي إده كحرومي يا يقانا إده يمين يا يقانا وقبيلة نونا قبيلة بعض ما هذا ما يدك دلوس سنة عين قبل لا قبل ما عبوري كرة دوري دوري يقوم استلكي قبل قبل ما قولي سو ما أنت واحد تاي أو نوع استيسن تاي أو نوع تاي دام ما هي دلنا كل سو سنة عين أنا ميها ولا أنا ليرا أما واحد دونا هو سبحان أما عبوري هلا يمدن نوع قصة سو واحد دونا هو سمايان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما أنت أي تاي سدود يكون كيلين وحنا سلام يا بشو أنت سو مالي من كستك دون ما شهيد دافع الدليل السلام عليكم بايا ما هي أبي أنا ما هي دك ما شو دبنا قبل كسر إنت سو مالي أنا قبتي أدابي كرب بدن وحوي حدنا ما نتي قشن جديده قشن جديده الصوماليه وحوي ولي يد هاي سيده يتمن كان كسك اساس ان قطن حشده الصوماليه ان ايلي تدبال بدنا ما نتي سبع بدني اعدادي ayaan waxa sheegay aan leenahay ilaa ay saaxay hadana waan u dabaraydayna waxaan leenahay Soomaali ah jirta hana joogta hana israado SSC way hana qaaday hana qaaday mar mar bay gaaday SSC hawliyaday xasare gaaday maraysa hana laato SSC hana laato anowgeedu roon goobo roon goobo onaskeedu hakasuula بسم الله الرحمن الرحيم إن ألكم وحنو ودبل دقينا مانتي إن خشن كركا إن سمال لان إن وحيله حرية دانو غابنا حرية خاتنا نقوم عرفنا إن وحويان مدحوين يوم حاشا بعيد سكشي بيا يوم مدحوين يالبا يبان سكشي بيا لما أرد بدوا وينو محاشا بعيد عيتمية مدحوين عيتمية وارتاريخته ويس حرطا مركا الله هاي إن بدك دراويشا هذا قوم سنتري أدقوا مدحوينة وحول بينات كحشو تدو أفكا بسيوم مرسيد معها
بسم الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مرك هروح وحن سلام يا دتك ولا شيء ده يعني ده صل سنة جي عين أنا قول ما أنت كفر أحسن ما أنت ما هي عيدين ميجي أو ما أنت هي بحسك ما أنت هي بكلين إن ده يعني نوع هاي وأنا كفر أحسن هاي ما أنت هي بالنظافة ده قبل ده صل سنة جي عين هذا أنا نهاي دلنت الدروش لين أما هو دلته صل وحن النظافة دين إن ده يعني كي يجا صل يلا عم بقدر يا ده يعني ده كلا سنة جي عين إن أنا ما أنت النظافة ده نقل قي قاتان عيدين ميجي حنا بلابا يا مانسيرو نينوسو دياريي SSC bil bay degan tahay lagu badaartay dhal aweeyo dabti waan ku daatay dalad baan ho kama tago guuyo jiilale dhal waxaad u helaysaa inaan ku dhinta dhiga ku shubee dhamaal calankayga suuban dhamaal faraski darwishka samada kugu dhigan wanaaga astaan qarankaaga weeye astaan qarankaaga weeye jibada bahay ku siiyay dhamaal kuma qulayaane kuwii ku dhibay ku dhacay kuwii ciidda kugu gambiyey qaqabla iyo hamhamle inaan qoorta jaro ama ballan kugu galay dardaaran waxaa iga ah dhamaal haddii aanan dhiman xabaalay hoos marinin xaqiiqo bahay helin inaan sharaftaada keeno dhamaal aad sare ahaato dhinaca kale haddaan ku xardho dheegan kuu sheego ninkii beefku inuu bay geerid u dhibay sababilaahi tawfiiq